السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا سوى دواد داود يالميل كستو أتشوك تانبا مركلة يا برنامج كي إسلام كا يا نرشا برنامج كي إسلام كا يا نرشا وأنا كفلن غينو مواضيع مهمة وحانو ما أنت كسو قادنا نهدي الله أود له يقلادو أحكامتا بانجيادا إيو بتعامل كودا ها هادن بانجيادا سي kuwa islaami ah ama han noqdeen kuwa ribawi ah ama kuwa aan islaami ahayn barnaamijka waxa inoogu martiin ugu ah sheekh abdunuur faarax cali sheekh abdunuur faarax cali degrigiisa hore wuxuu ahaa shareeco uu ku soo qaatay wadanka siiriya sidoo kale wuxuu soo qaatay laba master oo ku saabsan ahkaamta ganacsiga iyo mid kale oo ah qaanuunka wadciga ama qaanuunka ee gacanta ibn aadanuhu sameeyeen ama sidoo kale hadaan u dhaho lawiyada haddii adduunka laga isticmaalo labadaas master oo midna yahay shariico oo islaam la xariiro midna uu yahay kii kale oo qaanuunka wadciga hadaba si aan wax badan ugu ogaano ayaanu hadii ilaahay yimaado maanta waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijka waxa banaan iyo waxa aan ka banaaneyn isticmaalka iyo la tacaamulka bangiyada ee ku soo dhawow Sheekh Cabdinoor جزاك الله خير وكذا ما هدعلننا وقت جاها شيخ عبد النور بل سؤال شو هو الرئيس أو سجود شيخ واحد نوقف فسرته أما ما ففهم وقبل حساب جن عصير محابنا محاسبنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shukran walaaladiguna waa mahadsan tahay daawadayaalkuna waa mahadsan yihiin sida aan garanayno rabbi subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu noogu soo dejiyey iyo diinta lihidaayati annaas dadka si ay u hanuuniso alif laam raa kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim إلى صراط العزيز الحميد بر الله سبحانه وتعالى كتابك قرآن كألا مركو تلمامه هي وحكو تلمامه إنه يهي كتاب لغو قصر دجيين محمده وحلغو قصر دجيين ضدك إن عدك سارتو مقدقة عدنا أسارتو إفتينك عدك سارتو مقدقة قال لماذا عدو سارتو إفتينك إسلام لماذا عدك سارتو مقدقة شركة عدو سارتو إفتينك توحيدك عدك سارتو mugdiga xaaraanta oo aad u saarto iftiinka xalaasha sidaas marka ay tahay si guud ahaaneed sharciga islaamka sida aan garanayno nebiga sallallahu calayhi wasallam intii aan la soo saarin uu ganacsan jiray markii la soo saarayana waxaa laga soo dhex saaray ummad ganacsanaysa oo shaqaysanaysa oo qofba nooc wax u tabcanahayo sidaas ay tahay rasuulku sallallahu calayhi wasallam albaabadii kama xirin oo lama oran qof walba dukaankiisa ha xiro wixii xalaal iyo wixii xaaraana ayaa laydin kala cadaynayaa macnaha waxaan u soo socdaa sida asalka ah waxa weeye nooc walba oo ganacsi ah inuu bannaan yahay sidaasay culimmadu waxay yiraahdaan al-aslu fi al-mu'amalaati al-maaliya al-ibaaxa waxaa asal u ah nooc walba oo ganacsi ah oo xoolo lagu kasbo ama ha noqdo shayga laga shaqaynayo ama qaabka loo shaqaynayo labadiiba waxa weeye waa bannaan yihiin alla subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi wa axalla allaahu albayca rabbi subxaanahu watacaala wuxuu banneeyey ganacsiga ama beeca nooc walba uu yahay baa alla banneeyey midka aan bannaanayn waanu imaan doonaa iyo meelaha uusan ka bannaanaanaynin laakiin sida asalka ahi waa sidaas sida taariikhdu noo caddaynaysana waa sidaas oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray dadkii oo shaqaysanayuu u yimid ganacsi noocyo kala duwan leh xirfado kala duwan leh tabac kala duwan leh ayuu dhex yimid dhammaantoodna wixii aan bannaanayn unbuu u caddeeyey shaygaani ma bannaana sida shaygan laftiisu in laga ganacsado ma bannaana sidaanna in loo ganacsado ma bannaana waxaan in xoolo laga tabca ma bannaana waxaani ma bannaana waxyaabihii laga reebahayey ayaa ummadda loo caddeeyey waqad fassala lakum maa xarama calaykum ilaa allah subxaanahu watacaala waxaa laydiin faahfaahiyey oo laydiin qeexay oo la idiin caddeeyey oo rabbi idiin caddeeyey wuxuu rabbi idiin caddeeyey wixii uu idinka xarimay marka sidaa asalkaahi waa sidaas rasuulku sal alla sl sa ganacsan jiray saxaabadiisii baa ganacsan jirtay
قيود يا ضوابط لود الدين واجران وهو ينتهي وحلق قرع سنة هينا إني حلال يهين قابك الله قرع سنة هينا وحلال يهين وما سنتهي شيخ عبد النور بل وحاستريج وحاسوكران وحبناني وحن بناني لكن أصل كأشياء ذو وإن يهين حلال مركا دبعا وحاكرة تذات كلو أيكو إماني سو شيالك أول حلاشة أيكو حرام وبيان محاكم إذا تذاتك أيكو سو قلك تاما قناع سيجي حرام تأكون نقن كرو ودوين خلدن أيكو سو قلك رنم ودوين حرام وحاوي سيدان تلمامي مرها دي أصل كي أبنانا شيء هاي قناع سيجي وحو حرام كن نقن كرا إن شرع قريبه والدليل الله هي أما قرآن أما السنة أما إجماع المسلمين أما النوع رب ريبي أما الرسول ريبي نوعي النقضة صلى الله عليه وسلم حاران تاسمرك الشيء قال لبا الشيء أي حاران نمدوك إيمان كريسا لبا وجي أما لبا ودى أيكو إيمان كريسا وددكو وادي وحوي الشيء لقا قنع سنة هي اللفتي سبعين حاران يهي المحرم لذاتي متك علماء ديرا هذا الشيء السقب الله الرئيبي وذا تديس إيه نفتي صلى الله الرئيبي إنه وحي لغا قرع السنة هي أي نغدان سيدة الدوفارك أوكالي سيدة محانكو إلى هذا ميتك أما بختك أوكالي سيدة محانكو إلى هذا وحيابه ربي سبحانه وتعالى مقعي سأن لغو قورعين أوكالي سيدة الدروغوين كي يمان دوريها أوكالي شيء غاسو مركة السقب سيديس حرام أوه قاب والبالو غا قرع سنة وحرام حرام نمدونا كما هرت مرنبا سودة الصومالي دو ترى هذا الدوفار ما الداهرة أكلوه مرنبا حلالا كما ذكره رب سبحانه وتعالى وعيد حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب رب سبحانه وتعالى وعيد كحرمي بختي يديقي يدوفار كهلب كيسي يا ربي سبحانه وتعالى غير كيس إد أنا هاي ربي مجيس إد وحيل جوج ورعي وحكله ربي سبحانه وتعالى ونجح الرمي ناف كيل لمرجي أو مرتس الجود لي كي جكت الجود لي لجنع جوي كي ملك صادعي تي لبدي خيود أو متكلم متكلم انتهى الدسي مدد محنكر هذا أي بختري وحيابه محنكر هذا دجاج عني أو أنا لجت جارين محنكر هذا جور على لجت جارين وحيابه أسنام طلاق لي دمان تود رب سبحانه وتعالى وأنك حرمي انت اسمرك يا وحيابها الله مدك رسولك صلى الله عليه وسلم وكيري كل مسكر خمر وكل خمر حرام وحول بأمان دوريه وحرام خمرك استنى وحرام شيقة مرها الدين لي هذا مرك شيقاني وحرام والله ما عنكره أما الله ما انتفاع سنكره لعكتي سنة حرام بين قنيسة سيد رسولك صلى الله عليه وسلم ويري إن الله عز وجل إذا حرم على قوم أكل شيء حرم عليهم ثمنه رب سبحانه وتعالى ضد هدي وكرهه وحين عنان أما كت انتفاع صدان لعكت السنة حرام بك النظنسة قيبت أسمرك وقيبت كواد وشيء جيب ذات أهان ينف أهان تيسا أي حرام يهي قيبت الله بعد وحوية شيء جي أصلهان مركه رأينه بنايه لكن قاب كل وكسبي أي حرام نقط قاب كل وشقيه أي حرام نقطه القاب كله شقي أما قاب ظلمي أقف كعكس صقلا أقف حوله سي أرجي أما جالي أما اللقدي أما العقدي قف كلها قف كله هدي وكحدا قف كاس حرام بيكون نقصا هدي وقف كي أما سجن عصي أو قلا أو خيانة كسمية حرام بيكون نقصا هدي معاملة دي أيضا بالله إسخيانة سي حرام اللجوه الشيء الربا اللجوه كله الشيء هي قاب عن شرع أقلين أيادين السداس أي حرام كن نقصا marka taasina waa qaybta labaad oo inta badan ganacsiga hadda ee muslimiintu ay galaan ku dhacaan waxa weeye xoolahi inay asal ahaan xalaal yihiin laakiin qaab xaraam ah lagu shaqeeyo qaab xaraana iyo wada xaraana ay qofku soo galaan marka wadooyinkii xaraamta ahaana hadda halkaan barnaamij iyo mid lamida iyo mid ku dhow midna lagu soo koobi karo culimadu waxay yiraahdaan saddex waji ayay xaraamta xoolaha ku soo gali karta mid waxa weeye dulmi inuu soo galo ganacsigi متك كلنا وحوي غرر يخيانة إني صادقش يوحسكه يسجلس كان صدحاتنا وحوي ربا إني صادقش صدح لاس الباب وكسر وقال كرا الباب والبنا وح اللي هي فهنتي سي قيبي سي فروع ديس أنت صدق قضاء أيو يا لنا يا لكن جود أهان أنت أيا قبل بلارم شيخ لبا رموضو كان طيب أنت علان لا مد بسؤال إنها كاويتي دح دحادة ومعناها كسر دح بحيسة
mid waxa tir shay asalkiisa xalaal yahay ba laga yaa laga yaabo inuu sababo ku xaraamoobo marka bal intana gaarishay asalkiisa xaraam ba waha marar badan ma waxa ka su'aalahaas oo dadku soo celcelinayaan qof aan talaabo wuxuu leeyahay tufaax baan gadaa ninka dariska ilaahana wuxuu gadaa khamro iyo qalab kale tufaaxu iga ibsada waan ogahay biir inuu khamro ku sameeynaayo toban xabo halka kartoon tufaax soo qabulay halkaan uu la tagayaa khamro ku sameeynaayo dalabkaasna ana iska haysta mid kale wuxuu ku leeyahay sonkor baan gadaa anigu sonkorta dalabka ugu badan aan ku helo khamrada lagu sareenayaa geesaha dadka customka iyo dhana aan dalabka u diro khamrada sameeyaa bal ka war hawsha ayaa waxaa kamid ah oo kale waxyaabaha xaaraamta noqonaya in hubka laga ganacsado asal ahaan waa banaanta laakiin markay fitnad jirto oo colaad sakeeye iyoadoomaha hubka usoo rartid oo dadka iyagu isku laayaan xaaraam bay noqonaysaa marka waxa weeye sababta waxa weeye wasiiladii xumaanta lagu gaarayay baad baa adigu sahlaysaaba jidkii qofkaanaad xumaantii ugu kaalmaynaysaa oo ku gacan qabanaysaaba walaa tacaawun cala ismi waalcudwaankaasaad gelaysaa iyaduna xaaraan bay noqonaysaa qofkaas khamrada samaynahaya yaad xumaantii ugu kaalmaynaysaa qofkii qofka kale ribada siinahayo kale ama markhaatiga u noqonahayay ama karaaniga u kala qorahayay sida rasuulka u lacnaday oo kale ayaad kaa adiguna dembiga qofkaasu dembiga ka ula wadaagahaya marka mar walba waxaa lagaa rabaa inaad haysatid qaacidadaas ah تعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان جزاك الله خير السؤال شو مارك غيبت هذيك كله واحد شرتا ضفار كات كله واحد سي أيجي يضطر إنه حيلا إنه عداس هو أصل كوضة وأن هين لقى جن عصره شاكة ضيء على بالك سمع يا يو فنان ضيء على بو وضع ضفار راح بالك ضيء بابك سيو حاجة سوق لي يعني بابك دكان كده واحد يلا وضفار ولا يقنا شاكة ذي بورسو ينكي وحيد masaladan iyada ah waxay soo gelaysaa maqaarkiisa iyo doofaarka laftiisaba nijaasinimadiisa waana masaladeed mushkil ahoo dhowr meel marka laga fiiriyaba asal ahaan horta doofaarku waa inuu rabbi subxaanah wa tacaala naga xarimay qur-aankay ku caddahay rasuulkuna sala allah alay slam shaygii la xarimay lacagtiisiina in la xarimay buu noo caddeeyey laakiin culummadu qaar waxay ka hadlaan jaldigiisa ama maqaarkiisaoo kale haddii la bedelo oo kabahan iyo jaakadaha laga samaynayo masale waxa weye culummada weligood ay kasoo doodi jireen oo khilaaf uu ku jiro ayay ahayd taas waxa weeye waa masalo dood ka furnayd weligeed marka ay u baahan tahay mar walba nooca loo samaynayo waxaan waxay yihiin id khibro kule inay jazaakallah khayr kolley mawduuceena inta ugu xooga badnaa waxaan ugu talagalay inuu bangiyada saarnaado marka waa su-aal idaafiya sheekhi su-aal kaloo aan jeclaan lahay inaan ku weydiiyo waxa weeye bangiyada dee kolley wax kasta dhib iyo dheef bay leeyihiin maxay tahay horta bangiyadu dhinacee bay dheefka leeyihiin dhinaceese dhibka leeyihiin taas intaana u gelin fikraddan horta bangi in la sameeyo iyo shaqada uu qabanahayo ayaa iyaduna muhiima in wax laga tilmaamolafteeda bangi oo dhan ba sideeda bangi oo dhan ba wasa bangiyadu waxa weeye wax sida nolosha ganacsigu ay usoo hormaraysay usoo hormarahayayba weligeedna soo jirjiray haba nooca loo isticmaalo ereyga loogu dhawaaqayana ha kala duwanaado sida hadda garanayna bangiyadu shaqada ugu badanoo ay qabtaan dadka ayay lacaga ka qabtaan oo daymo ka aruuriyaan ribay u saaraan dad kalena dayn bay siiyaan ribana waa ka qaataan dad aan ribo laga qaadan oo markaas qaabka shuruudihii ribada ama lagu bixinaya ama lagu qaadanayaan ahaynoo qof markiiba lacagiisa la baxbaxaya iyo taas waa gaar asalku macnaha waxa weeye lacagihii ammaanooyinka ahaa bay qabanayaan oo qofkan u haynayaan xataa bangiyada islaamkuna lacagahaas unbay aruuriyaan markaad waxaan odhan karnaa dhaqankaasuna waa wax dee weligeed soo jireen ahaayo
رسولك صلى الله عليه وسلم وحن قرنا إنه أمين أها مركو هبينك وهجراني إنه علي وقت يقولي سو أماناتك وقيبي ضدك وقيبي مركو نوع بنجي أنا بنجي ونوح معنا دوها من نوع كوريا بك واحد أيام بنجي ألافت نوتة حوالها يقع مركو حوالي أمانوينك قولي سو كوارو السنة علي بو كلا دردار من رسولك صلى الله عليه وسلم مركو بنجي وشقضة وقبته وقويني وحويه حولها أما أمانوين كودتك كاروريو أو الربا أسارة دتك لنا أسية وبنجية عادية أنت وحا أدير مركة لبدا شقاء أيو قبتها دتك مركة صوبتا حولها وقيسنا يعني وإني أما حوله دي كوحة فتان قفتي هدو حولي سكبقية أما هو بحالك لبك ليرات كيلا نوع مال قشي يقنعسية أي أنه قنيسة أنت مركة نقودها نقبحو بنجية لباتوين كودة بنجية ولبا ربا كشقية وأنا بنجيل الإسلامي جاهين كوا حوي حاله دتك وحي وروح مع الشقدي وروح ما يدل الجليل لا إلا الجلي أو الرجال الجلي ومد كواد and مد الله بعد وحوي دتك أو محنك إلى هذا مروا البلقات اللي هي دت قاميسن قامتي بقف كل الجلين يا بوري دينك وقادة جاري دينك وقادة موبايل دينك وقادة ساعد دينك وقادة ان سرير دينك قاضو اسلامت دينك عروس وحيو دنبا وحاوي دين سبتالك دين قف والبا مركا انتاسا كحرم قف كنوع مركا وحو نقنيا هستي معنى قف لهايستاء قف لهايستاء الله حكومة ايو نقنيا قف كليا ما هاني لهايستاء لماذا سوحي كانت الدولة ان انسلا لغو قبصي ديمه مركا يسكبحي واين اي الحولين اينا عناقو ما ملوي قابك انجريس اي كو قبصي هندية اي مصرنا ديمها سن بيهاين بنجيلاس اسفول فولي بيهاين مركا دنبقاب شركة جناسي أهم باللوجو تري كدبنا ود باللوجو مقوني يدتكي بيرلي دي يجناسي يدت مركي هذا النت وحوي نوع عز جميسيكا لبعتين كبنجية لو حاكم إذا نوع ليج ميرة النماوي أو السجا لعكتي سمر والبينو هالورة وحبك كم خسارة وخسارة وقف كلام مر والبقف كخسارة يا مرك قف كم عميل كان مر بخسارة ليج ميرة النما أو محنكرة عن دتك اللو ترين وها انت وها كدرن بنديادي مركي لعقيه لو غري قف ولب و هي بنكي بو غليي ورقد بوقات ورقد وها كو قرن 10 مليون با لو هيا 10 مليون با كو دافت كو فوشي 10 مليون با لو هيا 2 كو فوشي 10 مليون با لو هيا 1 با كو فولاي ورقدهاس مركا ورقدهي ايا waxay بدلين لعق عدانك اهيد التزامات كاس معناها اما بنكياداس waxa lagu leeyahay oodan qaab warqada ahaan bay noqdeen markaa dadkii warqada un bay haystaan warqada un bay kala gadanayaan warqada un bay kala guureejinayaan lacagti lamaba arkay ummada kale ayaa ku shaqeysanaya waxa jeeg la wareejinay wargis jeeg un baa duureejin hadu jeeg baad qansin kala jeeg bu kusin kala jeeg bu ka qaadan lacagti runta ayadoo xaqiiqiga ahayna lama hayo hadii marka waxyaabahaas iyo waxyaabaha lamid ah fara badan ay bangiyadu dhibaatooyin ay leeyihiin marka sheekh aad fiirisid wadamada hadda aad ii sheegto aad tirid wadankii deyn badan baa inta bangi ku yeeshay waagi dambe waxa aanaga idin maamureyna ee loorin jiray qofka safiya ayo kala hantiis waa laga maamulaa Soomaaliga maayo waxa ku kala duwan yahay qofka safiya inta badan waxa weeye waa qof xoolaha tasarrufkiisa nooc uu ku bixin lahaa aan garanayn safiya laakiin tan nooc waxaad mudaa gumaysiga qayb ka ahay nooc marka horeba la dajiyay inta badan dadkan dawladda aan dayta qaadanaya ogolaan shakhiyaar male diidmo iyo yeelid midna malahan waa dad waxa weeye loo taliyo ama la haysto ama aanba ayagu ha iyo may midna aysan u banaaneen marka nooc waxaad moodaa gumaysiga un qayb ka aweeyo ma aha nooc dadku ay ku dagmeen ama safiinimo ay keenaysa ma ee qofku u jeeda inuu wada xun ku socdo laakiin awoodu ma ku dhihi laha ayaan mas'uulin بسم الله الرحمن الرحيم والسؤال آد مهم سؤال شان سيدان صوت المامي بنجيران مركي هرا واحد كسما يسمين قاب ربوية أو عن بنانين إن لا تعامله أما حاله دتك أو الوجهين يا قاب ربا
dhibaatooyinka ay leeyihiin oo aan soo tilmaamayna dadku waa wada arkay. Markaas ayaa waxaa bilaabatay qayladhaan ka timid inta badan culummadii islaamka iyo fuqahadii oo ay leeyihiin albanku laa ribawi ayaa lagama maarmaana in la helo bangi aan ribo lahayn. Sababta sidaas loo lahaana waxa weeye, waxaan garanaynaa ribadu inay tahay arrin xaaraam ah, rabbina subxaanahu watacaala cuquubaad aada u fara badan aakhira iyo adduunba uu u sheegay qofka ribada cuna, ama ha noqoto in adduunka barakalaan yamxaqu llaahu riba uu yirbi sadaqaat, ama ha noqoto maxaanku yidhaahdaa aakhiro iyo inuu ahlunaar uu yahay iyo qaabka xataa loo soo saarayo inuu malcuun yahay qof lacnada ku dhacaysa ay tahay. Dadkii marka culummada ahaa gaar ahaan waxay arkeen ummaddu meesha ay xooleedii gelinaysaa inay yihiin meel xaaraam ah. Sidaa darteed ayaa waxaa bilaabatay iyadoo laga faa'iidaysanayo qaabkii bangiyada laftoodii iyo xoolihii ay keydinahayeen iyo si kalama loo isticmaali karaa oo dhinaca sharciga ma loo jihayn karaa iyo ma loo jeedin karaa. Xoolahan muslimiinta inta bangiyada la dhiga un ribada laga guranahayana ma laga faa'iidaysan karaa oo maxaanku yidhaahdaa waxyaabo nacfiya waxtar ummadda iyo muslimiinta u leh ma la gelin karaa, ribadii ma laga xoroobi karaa? Qaabkaas ayay ku bilaabatay qoraalladii culummada, hadalladoodii, fikradahoodii, sidaas ayay nadari ugu socotay. Markii dambena waxaa bilaabatay in arrinta ayada ahayd ee fikradda ahayd camal iyo shaqo loo bedelo. Sida taariikhdu caddaynaysana, bangiga ugu horreeya islaami ah waxaa laga aasaasay waddanka Masar 1963. Bangigaas ayaa ugu horreeyay. Bangiga islaamiga ahina wuxuu kaga duwan yahay bangiyada hore waxaa weeye waa qaabka uu u shaqaynahayo. Qaabka bangiyada hore u shaqaynayeen iyo qaabkii ayaa kala duwan, laakiin taariikh ahaan xilligaas ayuu bilowday. Marka tan labaad waxa weeye marar badan shaqooyin isku mid ah ay qabanayaan oo lacag baa la dhiganayaa, lacag bay bixinayaan, lacag bay sarifayaan, lacag ay xawilanayaan, waxay bixinayaan jeegag bay bixinayaan, kaararkii bay bixinayaan. Waxay kaloo isku mid ka yihiin labaduba bangiga dhexe ayaa maamulaya, kontrolaya, dhaqaale ahaan kontrolaya. Intaa markaan ka gudbo waxay ku kala duwan yihiin. Kow, fikradda lagu aasaasay oo bangigan islaamiga ahi wuxuu ku dhisan yahay fikrad diini iyo caqiide ayuu ku dhisan yahay oo xalaal ah. Taas waa midda koowaad. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin bangiyadii hore waxaa aasaas iyo tiir dhexaad u ahaa ribada oo jidka keliya oo qofku xoolihiisa wax uga heli kara ahaa. Bangiyadaana asaasan waxaa loo sameeyey inay ribada la diriraan. Taas waa midda labaad. Tan saddexaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, bangiga islaamiga markaad la tacaamulaysid waxaad ula tacaamulaysaa qaab haddaad xoolahaaga lagugu shaqaynayo ama xoolahooda ka qaadi ku shaqaynaysid qaab faa'iido wadaaga oo khasaare iyo faa'iido la wadaagayo. Haddii wixii khasaarana la wada khasaarayo, haddii la faa'iidana la wada faa'iidayo. Taasna waa ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin
bangiyada islaamku waxay leeyihiin barnaamij horumarineed oo bulshada ay ka faa'iidaysanayso oo shaqo abuur ah, xoolihii maxaan ku lagu shaqaynayo ama maxaan ku rahdaa ganacsi la gelinayo, qaab shirkad la gelinayo, warshado la gelinayo, qaab shaqo oo ganacsi ah xoolihii la gelinayo. Sababtu waxa weeye lacagtu lacag ma dhasho, laakiin shaqo ayaa lacag dhasha. Qaabka ribadu laakiin waa cagsi, lacagtaadi bangi waa dhigaysaa, akoonkaana ku shubaysaa, ayagaa waxay rabaan ku samaysanaya, lacag bay kuu dhalaysaa. Laakiin sida sharciga ah waxa weeye lacagta inay shaqo gasho amalkaas ama shaqadaasina ay lacag dhasho. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin oo iyaduna aada muhiim u ah. Bangiyada islaamku inta badan waxay ku jiraan kontrool dad ahlo cilmi ah ama culumo ah oo garanaya xalaashi iyo xaaraamti, arrintan maxaan ku idhaahdaa waxay leedahay marjiciya iyo meelay ula noqdaan fiqaaba sharciya oo waardiye ka haya waxa ay samaynayaan. Maxaan ku idhaahdaa bangigu heshiisyada uu gelayo, shaqooyinka uu qabanayo, kulli inta la akhriyo la fiirinaya maxaa diinta waafaqsan, maxaan waafaqsanayn, wixii markaa sharciga ka hor imaanaya laga saarahay. Intaas ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin sheekh, su-aal ayana muhiima waayo haddama waxaa soo baxay bangiya islaamiyaho markaa dadka dhegaysata waxay ku leeyihiin waxba magacan bay ku kala duwan yihiin, farqi ma dhexeeyo. Laanna wuxuu ku leeyahay gurigan 1 million baan ka bixinayaa, gurigan keenso 1 million baan ka bixinayaa, yaan kaaga bixinayaa, adna 2 million baan kaa siinaya. Marka waxay dhahen waa ribad iyo magaca laga bedelay, ama gaarigan wuxuu joogaa $50,000, $50,000 baan kaaga bixinayaa, anuna waxaan kaa rabaa $70,000. Bal hawsha iyada ka war. Hawsha iyada ah labaa kala qaadaynaa, wejina waa mid bannaan, midna waa mid aan bannaanayn. Waana mucaamilooyinka bangigu ay galaana muraabaxa ayaa la yidhaahdaa. Bangigu marka uu ku leeyahay shaygan yaan kaaga bixinayaa, qaabkaas ma ahna waxaa la rabaa inuu dhaho intaasa anigu ku soo gadanaya, adigana intaasan kaaga sii gadaya. Sidaas hadduu bangigu yidhahdo waa bannaan. $20,000 la soo wareegaya oo gadanaya oo milkiyadiisa uu noqonaya warqadihiisa kusoo wareegaya. Markuu bangiga kusoo wareego ayuu adiga kaa gadayaa, waana ganacsigii waxaa weye waa xalallahu albayca, waa nooc mucaamalo ah ama beeca oo bannaan weye, riba meesha kuma jirto, wax ku fuulahayo dambena ma jiraan. Laakiin marar badan waxaa dhacda khalad ka yimaada dhinaca bangiyadii oo waa si hadda soo tilmaamayo dad badanoo shaqadii wadaa wixii ma kala garanayaan. Gaarigii soo arkood bay kuleeyihin, markaad soo aragta ayay ka qaaday kuleeyihin, ninka 25 noo keenanaga anagana asaan 20 sano, wixii oo dhan aday gacantaada ku jiraan, isaguna wax uu soo gatay ma jirto. Markaas ribadii unbay noqonaysaa, lacagta unbuu ku saarnaya. Ani 25 sii buu kuleeyahay, labaatankana kaa bixinaya, isagu wax uu gatay iyo wuxuu la soo wareegayna ma jiraan. Marka ayadaa ribadii unbay noqonaysaa. Waa tahay sheekhi, xalqad dambe baan isugu imaan doonaa. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo aan maanta kaga hadlaynay mucaamalaadka iyo calaaqaadka lala samaysanayo bangiyada, maxaa bannaan maxaanse bannaanayn. Barnaamijkan oo yeelan doona haddii Allah awooda lehi ogolaado kulan labaad oo aan la yeelan doono Sheekh Cabdinuur laftiisa. inta aanu ku kulmi doono waa dhammaantayo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.